السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودوا هذا صحابته أكن وجنال كينو فنت كونتي جانو عبد الله يا ما أنت أكن وحين قال السوسينا يا صحابته عشر مهمة كاس وكوساب سن سي وحسو قلين كرتا بيج كاغا أما سيفو سي ولس عن كرتا وحنا وسو قلين كرتا بيج كاغا هذا هذيك السنة يا برنامج كو سهليا ان دقائق بيجك اد لا سعتي سفي عنا اد لا سعتي وحنا وسو جلسي ان وحواه يا نهار بدن سودالين انتي قناه كو صبح وحن كاسن لهين ان سبسكرايب تنو سارتان تكرنا وسو بيرتنا ويلكم ان ما انت عاشر كينو seen soo sheegnay wuxuu ku saabsan yahay sida si fudud wuxuu soo gelin kartaa page-kaaga ama page-kaas ku leedahay Facebook adoo adeegsanaya program ku sahleya aan program-ku waa kan waxa la yaa business suite waxaanu soo dhigi doonaa insha Allah description-ka hoose ama hadda doonaysiin la soo tagtid waxaad ku qoraysaa Google Chrome-ka aad ku qoraysaa business suite ayad ku qoraysaa ka bacdu xaraynsa APK ka bacdi waad u jeedaan waa kanaa ku soo saaray page manager ayaa magaciisa kale loo yaqaana markaad ku dhufatid halkaas ayaa si fudud ula soo tagi kartaa iconkiisa ama calaamadiisuna waa ka kabaad halkaas ayaad kala soo tagaysaa adoo ku dhufanaya maxay download apk imkaani uu igu jiraa in badan ayaan adeegsaday haddaynu ku noqono markeenu programka sidaan u soo keeno features ayuu kala leeyahay marka uu horeyn marka doonaysaa page-ka aad doonaysaa ku furtid waxa taabanaysaa icon-ka sare tii halkan ka soo bixi waayeen saddexdan dhibcood inta ku dhufatid ayaa halkan ka bedelaysaa ka badi waxaad ku furaysaa maxay in kabe Facebook ayaan wuxuu leeyahay hal page siyaas ayuu hal mid ugu soo saaraya laakiin hadii Facebook ayaa loo page iyo xaleeyay halkan ayaad ka bedelaysaa halkan magaca hore ku qoray ayaad ka bedelaysaa waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah sidee ayaad video aad soo gelin kartaa waxaad ku dhufanaysaa plus-kan hoose kabaadi wax ku soo saaraya qaybahan kala duwan oo post postiga wax weyn ina qoraalo aad ku dartid iyo linkiyo aad ku qortid halkan hoosana wax weyn waa sawiraan inaad adeegsatid iyo hadii aad doonaysid maxay inaad live ahaan aad soo gashid feature ka hoos aad ku dhufanaysaa markaas si aynu wax u soo gelino wax ku dhufana posti kabaadi intii yoo kala ay ku soo saaraya halkan ayaa right click siinaysa salaam hadoonayna link ka soo galiyo kabaadi ku soo qabanaya maxay linkigi toos ama ku soo qoto ayaa calaamad ka noqonaysa wax dhaysa next kabaadi waxa toorana samaxay feature ka koobad oo ah iminka iyo asaas ama iminka arinka ay fuli kabaadi waxa raasa publish sidaas ayaa ku soo gelisay video cusub ama isagoo linki ahaa yani soo gelinay hadhow qofku markuu linkiga ku dhufto toos wuxuu geynayaa maxay YouTube ayuu geynayaa halkaas ayuu ka taabanayaa
فيديو وانا واسيد اسي لايقون بالو سوق ليا وحيارا كريو قومهم سوحا كاميدا انا هاكن كلا سوحتين محاي لح دقاقة اذا كودو فاني محاي حال كان هوم هاتودو فانيسا كبعد واحد اركيسا فيديو كاستا انتو قف او قاري حال كا ود جيدا كاسو حو قاري شانيتوان ريج بيبول شانيتوان شانيتوان قف ايو قاري كوانا كلا والاميد ka halkaas ayaad kala soconaysaa inta qof uu gaaray wixii committee laga soo bixiyana halkan ayaad kala soconaysaa ama wixii fariin lagu soo diray halkan ayaad kala soconaysaa asxaabta qaar iyo program aad u muhiim ah kaas oo aad si fiican ugu la socon kartid dhaqdhaqaaqa page-kaaga iyo waxyaalaha ka dhaco dhan asxaab taqaariga maanta aad shaqeynintaas ayuu ku kooban yahay. Subscribe to noo saaraytiya nagu cusub. Wassalaamu calaykum.